ciidamada isku dhafka booliska ah ee dhowaan sidoo wadajirka looga howlgeliyey magaalada galkacay ee xarunta gobolka mudug ayaa markii ugu horreysay ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan ruux dembiile ah oo dad shacaba ku laayay degmada goldogob ee gobolka mudug islamarkaana u baxsaday xaafadda baraxle ee dhanka maamulka galmudug. Burhaan Maxamed Cabdi wariyahayaga ayaa faahfaahinta warkan ee galkacyo inooga soo diray. Booliska isku dhafka ah ee loo sameeyey dhowaan ammaanka magaalada Galkacyo ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen nin lagu eedeeyey inuu degmada Galdoob ku soo dilay xaaskiisii isla markaana u baxsaday oo u galay dhinaca koonfurta ee magaalada Galkacyo, waxaana ninkaasi sidoo kale u heliyay saddex qof oo lagu eedeeyey inay baxsashadiisa ku lug lahaayeen. Waxaana laga soo qabtay xaafadda wadajir ee ay maamusho galmudug, waxaana lagu soo wareejiyey Puntland. Soo wareejinta ninkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo la soo wareegay duqa degmada Galkacyo, taliyaha qaybta booliiska galmudug iyo taliyaha ku-xigeenka booliiska gobolka mudug ee Puntland. Halkan waa xaruntii booliiska isku dhafka ah ee gobolka mudug oo loogu talagalay amniga gobolka inay nabadeeyaan. Waxaa maanta noogu yimid, waan u yeernay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee Puntland iyo duqa magaalada, duqa degmada ee maamul goboleed dowlad goboleedka Puntland. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino afar maxbuus ee laysanaha koowaad ah Cabdi Jaamac Guuleed oo deegaanka degmada Galdogob aageeda ku eedaysanin uu ku dilay gabar xaaskiisa ahayd. Waxaa sidoo kale halkan taagan afar maxbuus oo kale: Cabdirasaaq Maxamed Warsame, Cumar Cabdi Maxamed iyo axmed cabdi diiriye. Nimankaa kiiska haddii aan baarnay ma ahan gacan ku dhiglayaal, laakiin waa qaraabo iyo saaxiibo gacan siinayay oo uu gobolkaana ugu yimid weeye. Kulli ciqaab yar bay yeelan doonaan iyagu. Ninkaa eedaysanaha waa qiran yahay gabadhaas in xabadi uga dhacday, laakiin wuxuu qiran yahay inaysan si kas ah xabadda uga dhicin. Xaaskiisii waa diriray ay ahaayeen, dabadeedna isagoo aan qoriga xabad ku ogeyn uu ku taagay, sidaasna inay ku dhimatay ayuu noo sheegay iyadaan ka qornay. Waxaan rajaynayaa in sharciga la marin doono xaqlayaashii iyo eedaysanaha si waafaqsan sharciga in la waafajin doono. Waxaan la wareegayna maxaabiis lagu qabtay maamulka galmudug oo dhinaca Puntland kiiska galay. Ciidanka waxaa qabtay ciidanka isku dhafka ee booliska ee gobolka mudug oo loogu talagalay magaalada Galkacyo inay xasiliyaan, iyo ciidamada booliska ee galmudug iyo NISA iyo ciidanka booliska ee Puntland iska kaashaday ayaa lagu qabtay eedaysanayaasha. Waan kala wareegnay, waana qaabkii loogu talagalay ciidanka booliiska loo dhisay. Guushii koowaad galabta ayaanu gaarnay. Maanta waa taariikhda 15-aad. Cid kasta oo gobolkan dambi ka gasha sidaasaa loo soo qabanayaa. Runtii galabtay waa farxad aad iyo aad u qiimo badan in heshiiskii iyo isku dhaqashadii iyo abuuritaankii ciidanka amniga oo wada jira, abuuritaankii booliska isku dhafka ee loogu talagalay xasilinta magaalada Galkacyo iyo gobolka mudugba inay galabtay ay dhaqan gashay. Shaqadii ugu horreysana ay qabteen oo maxaabiis isugu jira gacan ku dhiiglayaal iyo dambiilayaal kalaba ay galabtay soo qabteen, iyagoo howlgal ku soo qabtay, iyagoo baxsad ahaa, iyagoo hadda ka hor ay dhici jirtay qofka dambiilaha oo dembiga xagga ka gala ama xagga ka gala inuu dhinaca kale si nabadgelyah ugu badbaadi jiray. Galabta waxaa cad dambiile inuusan ku noolaan karin gobolka mudug, inuusan Galkacyo ku dhex joogi karin isagoo dambiilaha. Waxaan uga mahadcelinayaa Ilaahay mahadiis iyo shaqada ay qabteen booliiska isku dhafka. Maxamed Cabdi, Puntland TV, Galkacyo.